munaasabadda oo ujeedkeedu uu ahaa bandhig lagu muujinayay waxtarka adeega Bamba Jakula uu u leeyahay bulshada qaxootiga ahi oo ah nidaam maaliyadeed oo dadka qaxootiga ahi lacag ahaan 110 loogu beddelo raashinka bilaha ah ay qaxootigu qaataan, waana adeeg hay-adda WFP ay taabagelisay uguna talagashay in dadka qaxootiga ahi ay ka helaan laba faa'iido oo waxtar weyn u leh qaxootiga. Tan koowaad waa helidda lacag kaash ah oo cunno kasta oo ay rabaan ay ku iibsan karaan dadka qaxootiga, iyo tan labaad oo ah kobcinta iyo sare u qaadidda ganacsiga qaxootiga. Waxaa ka qaybgalay munaasabadda madax ka kala socday hay-adaha samafalka ee ka howlgala qaxootiga dhadhaab iyo fanaanka Soomaaliyeed ee Iidla Cabdulaahi Iidla Yare oo magaalada Nairobi looga keenay in uu ka qaybgalo munaasabadda bandhigga barnaamijka Bamba Jakula. Arday, macalimiin, dhallinyaro, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada intii ay munaasabadda socotay ayaa madasha lagu soo bandhigay kaalimo suugaaneed oo isugu jiray gabayo iyo heeso lagu bogaadinayay faa'iidada uu adeegani u leeyahay bulshada. Sidoo kale waxaa iyana dhankooda goobta ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii munaasabadda lagu casuumay, waxa ayna si isku mid ah u ammaaneen adeega Bamba Jakula iyo doorka uu ka qaatay daryeelka bulshada. Okay, waxaa kaloo aad ugu mahadcelinayaa hay-adda Bamba Jakula oo meesha ay wacu sumeen, anigana aan ka aqbalay si aan dadkay waqti ula qaato, inkastoo aan jeclaa weligo inaan qoraxda imaado. ugu dambeyntii kolkii ay munaasabadda soo idlaatay ayaynu wax ka weydiinay qaar ka mid ah bulshadii iyagu ka soo qayb galay xafladda, waxa ayna warbaahinta uga warrameen faa'iidooyinka ay ku qabaan adeega Bamba Jakula, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida: maanta waxaan halkaan u joognaa sanadguuradii Bamba Jakula maalintii la bilaabay. Waxaan ka mid nahay guddiga u xil saaran kaamka xagadheer Bamba Jakulada in aan loo isticmaalin si qaldan oo lagu isticmaalo waxyaabaha dadka ilmaha iyo caruurta iyo maamooyinka wax u tarayo nafaqada leh. Waa markii ugu horeysay ee xiriyaha qaxootiga dhadhaab lagu xuso adeegan wax ku oolka ah ee Bamba Jakula, tan iyo sanadii 2016 oo adeegan la hirgeliyey. Waana adeeg ay in badan oo dadka qaxootiga ahi ay aad u mahdiyeen. Mustafa Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, TV-ga caalamiga ah.